madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo ka tacsiyay geerida ku timid boqorkii dalka Saudi Arabia. dawladda Soomaaliya oo ka warbixisay baaqashadii uu baaqday madaxweynaha dalka Turkiga inay tahay oo kaliya geeridii ku timid boqorka dalka Sacuudiga. jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa midowga Afrika iyo midowga Yurub oo soo saaray warbixin ay qoys kaga muujinayaan higsiga 2016 habkii loo gaari lahaa. waqti ballaaran uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland oo gaaray magaalada Ceerigabo. difacadii saddexaad ee ciidanka badda dawlad goboleedka Galmudug oo tababar lagu qaaday dalka Djibouti iyo boqorka dalka Saudi Arabia boqor Cabdallah oo shalay ku geeriyooday magaalada Riyadh ee xarunta waddankaasi. qodobadaasi iyo kuwa kaleba u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal studio-aan ku leenahay galbeedka magaalada London. anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idin la socodsiinaya. aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyay geerida ku timid boqorkii dalka Sacuudiga boqor Cabdallah oo shalay ku geeriyooday magaalada Riyadh ee xarunta boqortooyada Saudi Arabia. madaxweynaha Soomaaliya waxa uu alle uga baryay inuu boqorka geeriyooday samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan shacabka Sacuudiga iyo boqortooyada dalkaasi, isagoo boqorka geeriyoodayna uu rajeeyay inuu Ilaahay jannadii Firdawsa ka waraabiyo. dhinaca kalena madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay baaqashadii uu maanta baaqday madaxweynaha dalka Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan oo la filayay inuu tago magaalada Muqdisho maanta. afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu warbaahinta ku hadashay codka dawladda Soomaaliya u sheegay in sababta uu baaqday madaxweynaha dalka Turkiga ay tahay geeridii ku timid boqorkii dalka Sacuudiga boqor Cabdallah, halkaasi oo ay ku qulqulayaan madax badan oo ka tirsan beesha caalamka iyo guud ahaan dunida muslimka iyaga oo ka qayb qaadanaya tacsida boqorka. sidoo kalena waxa uu xaqiijiyay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu imaan doono magaalada Muqdisho marka ugu horeysay uu soo gabagabeeyo tacsida boqor Cabdallah oo uu aaday dalka Saudi Arabia. wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Ceerigabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle oo la socda wafdigaasi. wafdigan oo horkacay wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayna ku wehelanayaan wasiirada gaashaandhig iyo hawlaha guud, wasiiru dawlayaasha maaliyadda iyo waxbarashada, maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo gudida heer qaran ee wadada Ceerigabo oo socdaal ku maraya gobolada bari ee Soomaaliland ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo. wasiirka madaxtooyada ayaa si rasmi ah xariga uga jaray 10 kiiloomitir ee wadada laamiga ah ee magaalada Ceerigabo. bismillaahi raxmaani waxaynu xariga ka jaraynaa intii ugu horeysay la dhisay laamigii ugu horeeyay ee Ceerigabo ee laami laga dhigo marka laga tago halka laga soo bilaabo ee Ceerigabo ka baxa oo taariikhda noqon doonta waa talaabo intii ugu horeeyay ee waxa weeye laami ay arkaan ayaynu xariga ka jaraynaa. waa 10 kiiloomitir halka laga bilaabay oo socda. bismillaahi raxmaani raxiim. mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigabo ayaa wafdiga heer qaran kaga hortagay duleedka magaalada waxaana loo soo galbiyay dhinaca gudaha magaalada Ceerigabo. maayirka degmada Ceerigabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin inay reer Ceerigabo marun u rumowdo iyadii ay sanaawaadka naawilayeen inay mar qudha cagta saaraan dariiq laami oo isku xidha Sanaag iyo Togdheer, isagoona wafdiga horkacay wasiirku ku soo dhaweeyay gobolka. golaha wasiirada oo hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, golayaasha qaranka, gudida wadada, dhammaan xildhibaanada, dadka waftiga inoo yimid sharafta leh waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kartidiinna iyo dadaalkiinna iyo imashada noo timaadeen. waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada dalkiinni iyo dadkiinni magaalada madaxda gobolka Sanaag degmada Ceerigabo ku soo dhawaada. wasiirka madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gaadhwadeen ka ahaa wafdigani ayaa dhankiisa ka warbixiyay ujeedada socdaalkooda. waxaanu maanta soo maray wadadii intii la sameeyay ee laamiga la saaray iyo iyadoo ku socdo laamiga ku socdo la saarayo, sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale ee la diyaarinayo xarakaawada iyo diyaarintii waxay ku sii dhacaysay dooxii dagaara. marka haddii la ka dhigo waxaan rajaynayaa insha Allah taala iyadoo socotay oo dhameystirantay labada dacalba isgaareen in la arko si wacan bay u socotaa. xaggii shishana weydii ka ogaa madaxweynaha furay intii la sameeyay, intii kalena way soo socotaa. xagga shishe 20 kiiloomitir cusub hadda laga soo bilaabay, xaggana insha Allah taala 20 kiiloomitir cusub hadda 20 dhudhub dhamaanaya, 20 cusub dhexdana way ka socotaa. ceelafka garadayna waa soo maray
insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay si wacan u dhammaystiranto. wafdigani oo qayb ka ahaa socdaalkii buur iyo bannaan ee uu hogaaminayey madaxweyne siilaan iyo muddooyinkii u dambeeyeyna socdaalka u kuurgelidda xaaladda dal iyo duunyo ku marayay gobollada dalka cidhif ilaa cidhif ayaa ujeedkoodu daaranaa furitaanka wejigii koowaad ee dhismaha waddada dhinac Ceerigaabo oo laami la duldhigay 10 kilomitir. dadweynaha reer Ceerigaabo ayaa wejiyadooda laga dheehanayay shucuur dareen wadaniyadeed xambaarsan waxaana ay ku tiraabayeen hadallo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inay mar qura taariikhda abid-dhaayaha saaraan wadda madow oo laami ah kana hirgasha gobolka. dhowaanayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xadhiga ka jaray wejigii koowaad ee inaaf madoobay waddada Ceerigaabo halka uu dhagax dhigay 20 kilomitir oo laga sii ambaqaadi doono wejiga labaad ee waddadaasi, taasoo meesha ka saartay sawirkii khaldanaa ee danaystayaasha siyaasaddu ka bixinayeen inay marun rumoobayso riyada maanka reer Sanaa ka guuxaysa balse ay xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ka midho dhalisay. intii ay socdaalka ku guda jireen wafdigani waxay cagta soo dhigeen degmooyinka Garadag, Calaf Weyn iyo Yufle oo si diiran loogu qaabilay waxaana wasiirka madaxtooyadu xadhiga ka jaray dhisme cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee degmada Garadag. wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Ceerigaabo waxaana ay ka howlgalayaan sida ay dhexda ugu xidhan lahaayeen ururinta qaadhaanka reer Sanaa ugu ballan qaadeen waddadooda. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Ceerigaabo. wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sida uu warbixintan nooga soo diray wariyaheena gobolkaasi nooga soo warama Cabdullaahi Xuseen Darawiish. wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo isugu jira wasiiro xildhibaano guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo heer qaran iyo xubno magac kule bulshada dhexdeeda ayaa iyagoo ka soo kicitay dhinaca gobolka Togdheer. waxaa galinkii dambe maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. wafdigan oo barisaabka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, taliyaha booliiska Sanaag, mas'uuliyiinta ciidamada qaranka iyo dadweyne kale aad u tiro badanba kaga hortageen dhinaca galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa kolkii ay soo gaareen goobta dhismaha waddada Ceerigaabo waxa wasiirka madaxtooyadu Salaan Sharaf uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka kadib xadhiga ka jaray dhismaha wejiga koowaad ee waddada Ceerigaabo. halkaana wasiirada madaxtooyada iyo gaashaandhigu ay uga mahad celiyeen ciidanka qaranka iyo bulshadii kale halka ku soo dhaweysayba. dhalinyarada saanta bixisay oo ninka ayana ugu soo horeeyo loo diray iyo raggiina kaleba waynu wada joognaa magaaladaanu joogaynaa buuqan maqlina nima noqonayo miin Ceerigaabaan joogaynaa waa isu imanaynaa waa kala war qaadanaynaa. intaasi kadibna wafdiga waxaa loo soo galbiyay dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo halkaas oo wafdigaasi ku hoydeen guriga martida waxaan halkaa hadal kooban bulshada uga soo jeediyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaana hadaladiisa ka mid ahaa insha allahu tacaala waxaanu maanta soo maray waddadii intii la sameeyey laamiga la saaray iyo tiyadoo ku socdo laamiga ku socdo la saarayo sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale ee la diyaarinaya xarakawadii iyo diyaarintii waxay kusii dhaadhacaysay dooxii dagaala ee ku dhawaameysayufle marka haddaa la ka dhigo waxaan rajeynaa insha allahu tacaala iyadoo socotay oo dhammaystirantay loo dacalbayskaadeen in la arko. waa Cabdullaahi Xuseen Darawiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo. dufcaddii saddexaad ee ciidanka badda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in loo qaaday Jamhuuriyadda Djibouti si halkaasi loogu soo tababaro sida ay warbixintan nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo wariyaheena Safiya Sheekh Cali oo ku sugan halkaasi. in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha badda Galmudug ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug ayagoona tababar lagu qaado dalka Jamhuuriyadda Djibouti halkaas oo la doonayo in xirfadooda aqooneed ee ilaalada xeebaha dalka kor loogu qaado. wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo maanta kamid ahaa mas'uuliyiin ku tiirsagootisa garoonka diyaaradaha dufcadii saddexaad ee ciidanka ilaalada badda oo tababar lagu qaado dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa ka warbixiyay tababarka ciidanka maanta loo qaaday. بسم الله الرحمن الرحيم نسي هناك مانتي دفعتي السدحات ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ayaa baxay waxaan rajaynaynaa hadii lahayd tababarkii la siiyay ciidamada kale inay iyaguna soo qaataan isla markaasna ay ilaaliyaan xeebaha Galmudug tababarto iyana uu dalka iyo deegaanka dib ugu soo laabto marka aad iyo aad ay guul ugu tahay Galmudug guud ahaan ciidankani tababaro kuwii hore ay qaateen mid lamid ah ay soo qaadan doonaan
Djibouti bayna ku soo qaadan doonaan insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay tababar ku filan soo qaataan Safiya Sheekh Cali TV Royal Galkacyo kulan ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayay jaamacadda gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi sida ay warbixintan noogu soo dirtay wariyaheena Hinda Cali Cusmaan oo ku sugan magaalada Caabudwaaq kulankan oo ahaa mid dhaqaale loogu ururinayo dhismo la doonayo in lagu dhiso jaamacadda Galgaduud University degmada Caabudwaaq oo hadda si ku meel gaar ah ugu sii howlgasha dhismo kiraa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq maamulka jaamacadda ardayda wax ka barata jaamacadda waalidiin odayaasha dhaqanka barofesoro ka kala yimid dalka dibadiisa iyo gudihiisa iyo marti sharaf kale maamulaha jaamacadda Galgaduud University ee magaalada Caabudwaaq Cabdiraxmaan Calas Cartan ayaa fasiraad ka bixiyay ulajeedka kulankan ujeedka xafladda sida loo sheegayba horumarinta iyo tayeynta jaamacadda ayuu ahaa marka inaan soo gudbino bal jaamacaddu heerka ay gaartay iyo meesha ay marayso inaan soo gudbino jaamacadda wixii horumar ay gaartay iyo wixii ka dhiman intaba inaad nala qaadataan oo nala aragtaan waxa aan wadno bal inay yihiin haddii ay ku idmahay wixii dantanada ahaa iyo inay yihiin wax dan gaar ah oo anagu aan wadana aad nala kala qiimaysaan sana dugsiyeedka jaamacadda ay furnayd 2014 iyo 2015 inaan furno labadii kulliyadood ugu horeysay waxaa kala ah kulliyadda maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha intaas oo isa saaran maamulka maareynta ganacsiga intaas waa kulliyadood business and public administration oo aan isa saarnay iyo kulliyadda shareecada iyo qaanuunka labadaas kulliyadood baa noo hirgashay ilaahay mahadiis way noo shaqeeyaan gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo tayeenta jaamacadda Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel iyo Professor Muuse Shaaciye Caalin oo labaduba dalka dibadiisa kulankan uga yimid ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada intaasi kadib ayaa gabagabadii waxa loogu yaboohay lacag ayadoona qof waliba si niyad furnaana ugu yaboohay waxa uu awoodo kana mid ah ardayda jaamacadda waxa uu بارك الله فيك وعليك دورك عليكم انا اشوف عبد الله waxaan bixinayaa dadkayda Hindi Cali Cusmaan TV-ga caalamiga Royal magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud saraakiisha ciidamada nabadgelyada ee deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa lagu soo waramayaa inay kulan baroordiiqa ay ku yeesheen magaaladaasi sida uu warbixintan noogu soo diray goordhaweyd wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo ku sugan magaalada Buuhoodle saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Cayn ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay tacsi ugu direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay gaashaan la sare Ismaaciil Xaashi Maxamed oo ahaa taliyihii ciidanka difaaca ee gobolka Cayn ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Colonel Axmed Maxamed Aadan Dalbac oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada ee maanta shirka qabtay waxaan halkan tacsi ugu diraynaa qoyskii eheladii asxaabtii uu ka geeriyooday gaashaan la sare Ismaaciil Xaashi Maxamed Diiriye oo ahaa taliyaha aaga Cayn sarkaalku wuxuu ahaan jiray mid ilaaliya nabadda guud iyo tangaarka ah ee gobolka Cayn wuxuu ka mid ahaa saraakiisha xafiday ilaalisay awoodda Buuhoodle waxaan ilaahay uga baryaynaa in isagana qabriga nuuro jannada firdawsa geeyo eheladii iyo qoyskii iyo saraakiishii iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliya samariiman la kasiyo intaas kadib waxaa taariikhda marxuumka akhriyay gaashaan la dhexe Cabdullaahi Ismaaciil Maxamed taariikh nololeedka baadoonkii marxuumka gaashaan la sare Ismaaciil Xaashi sarkaalku wuxuu dhashay 1949 ama 1949 wuxuu jiray 66 sano marxuumku wuxuu ku dhashay dooxada Jaleelo wuxuu shaqada galay 1976 marxuumku wuxuu guursaday 4 dumar ah wuxuu hadda ifka kaga tagay 2 dumar ah wuxuu caruur ka tagay 2 nin
iyo 5 gabdhood caruurtiisa iyo waxay sii dhaleen warasadoodu waxay dhanyihiin 32 qof marxuumku wuxuu ahaa geesi wuxuu ahaa deeqsi wuxuu ahaa saaxiib salaad wuxuuna ka soo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ugu dambayna waxaa hadalka isaga dambeeyay saraakiishii kale ee ciidamada ee ku sugnaa goobta الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إسماعيل كاشان سري إسماعيل حاشي محمد وحنا أنو وذا شقين جري مدة توصل كيرين إسماعيل حاشي محمد وحوها سركال سركات سراكيشي حوقي دلكي سوماليات وحونا سراكيشي كسب حي كل يديه كردونا دلك أورها وحونا سركال قوة ناكسن حق الدين تإسلام ضد الدقنك وحولها سركال كسمايسن أما كسمايسن حد يقول إنه قالوا حالة الجود دلك مري وحولها سركال قيمة حالة قوة إنا لله وإنا إليه راجعون إن غيره هو حق وفكستو بالآدمي أنا وبلبنايا وبشر واحد لقى جحمها لكن ما نبغى نعلو قدام بيسوم ما تقالنا نحدد كذا اليوم ما تقال يهوش كذا جاري نحدد له عادي عاد ومدة غير عيني أيوة نحدد بهالك كذا علي إلهي أبو طيبة أنا ما تقالنا يوقف صدي إن الدولة دمانتي وين ولا دماننا وضلا حق أوين ولا مرينا إسماعيل حشوق وها سركال في اللغات بربر كيس سومالية وقصري جدا قاشان السرع بشير شامع بيتي وعان كوها ديجامدا يضلك الصوماليين وهو قاعد شري ونقول هو قام شري تلادي يهوجانكي تليه سمعي وحنا سيرة جينا إلى إنكي إنتي لسي قاضو بوسكي سينا إد سجا بدل كيسة أو قالتني لهنا وبدلوا وعلنا إله قادر الرحمن إله قادر الرحمن كسبني إيمانا كسيو الذي إهلتي سوا الذي إهلها هاي وكدتي عبدي دمر هاين عبدي رجع هاين عبدي مقرنس هاين اللي على قرابة هاين عبدي قويس هاين متكسب إلهي سبني إيمانا كسيو خضر عول إسماعيل تلفزيون كعالمي قاهر رويال بوهودلي waagaag daawadayaal xubintaasi uu noo soo diray wariyaheena dalka Sacuudi Arabiya ee ku saabsanayd arrimaha bariga dhexe ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Royal Studio aan ku leenahay magaalada London aniga Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinayay tan iyo saray maqalkeena dambe aniga intii warka igala qayb qaadatay dhamaantood isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh